qaar ka mid ah qoyaanka gobollada Togdheer, Saaxil, Saraar iyo Sanaag ayaa si wada jira kulan warbaahineed ay habeenkii xalay Toole ugu qabteen hotel Goris ee magaalada Burco, ayaa taageero mugle u muujiyay xisbiga mucaaradka ee wadani. Sidoo kale qoyaankani ayaa baaq u diray bulshada Somaliland meel kasto ay dacallada dunida ka joogaan inay taageeraan isbeddelka, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya. Waxa weeyaan shir jiraayad aan u qabanayno maanta masiirka waddanku marayo inaan cod kayaga codkayaga waxa weeyaan fartida oo la qabaa, laakiin codkayaga inaan dadka na garanaya ay wax in taageersan baan u gaadhsiino. Biyahan su-aal waxa ku mahmahda biyahan horaantooda arko dibadood waa huubo. Markaanu aragnay in aanu danaynayn in dadka wadayaala ee qoysii ehelka ah ee wada dhashay ee isdhalay inaanu ogolayn in ay ra'yi isugu yimaadaan. La shaqayn doono xisbiga wadan oo aanu nahay garbaha uu ku duuli doono hadhowta, waxaanu cudud iyo caqli la garab taaganaa xisbiga wadan. Markaanu aragnay xisbigaas inuu yahay xisbi cadaali oo dadka isu jiidaya oo qabyaalada iyo qoqobka ka saaraya meesha, maadaama aanu nahay aqoonyahankii wadan, waxaa dan noo ah xisbiga waxa weeyaan danaynaya dadkiisa. Hataanu nahay dhammaan aqoonyahanadii bulshada reer Togdheer, reer Saraar iyo reer Sanaagba, kuwaasoo in badan rogayay afkaarta kala duwan iyo waxyaabaha uga soo baxaya meeliyaha iyo waxyaabahan kala duwan ee waxa weeyaan bulshadu isu dhex marayso, waxyaabaha ay bulshadu ku qaadaa dhigayso beeraha bulshada. Kadib markaanu falanqaynay waxaa noo soo baxday bulshadii dhaada yarayd iyo daadii aadka u daada weyneed ee la doonayay bulshada inay meel saxan ay u hagaanba, inay dhammaantood ay yihiin kuwa dalqaaday. Geesta kalena Siyaasi Sakaara oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga wadan ayaa soo dhaweeyay aqoonyahanadani ka kala socda gobollada bariga Soomaaliland ee taageeray isbeddelka ka soo jeeday gobollada Saaxil, Togdheer, Saraar iyo Sanaag ayaa isugu yimid. Sababta kaliifteenay halkan isugu yimaadeen waxa weeyaan inay mujtamaca gaarsiiyaan fariinta ayagu xal moodaan. Fariintaas waxay tahay dalku maanta wuxuu marayaa xaalad adag oo runtii aan la eegan karin, oo sababtay inay aqoonyahanku fariinta ugu adag gudbiyaan. Khadar Cabdirasaaq Saleban, Khadar Hanad, Bulsho TV, Burco.